بارتي انتي حلسي حرمي الشراب حرمي الشراب فيايك حرود يو حلن اسكاك كدور حجين كلي حبيبي حاسد ودبرتي انتي حلسي حرمي الشراب حرمي الشراب كبير وحي حق فيو حمان دعي حمدي قبديو حالين حقان هشي هشي حلال دغو وبيري حيل الدقميد قلبي كحجاب حنية كبير وحي حق فيو حمان دعي حمدي قبديو حالين حقان هشي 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 حلال دغو aad iyo aad ayuu dheertahay waxaan doonayaa saaxiibadii dunida igu qaadsan qiyaanadii ay ku sameeyeen berigii hore inaan aan dadka u farabu geynay umruuxu lahaa saaxiibii ragtisii ay isku qaali ahaayeen magiciisa asalka ah ee loo yaqaana dadku yaqaanaan wuxuu ahaa Mr. Ali علي تصحى فط وحيوية قانا المقع كلي ريا أنا إيمي اللي وجلمي إيكينتي مرنا فرحات إلي إيمانيسا مرنا قيانة إلي إيمانيسا ومي داس بانكاي إلي يعني إيشك وحا سوحا عضو القادنة إيما هاني إرونتي إيشك أيان كلي إن هذا رسوع عم بنهو قرنية ميانا هنك على إذا ما مولا باركا أنا كم ويدين شغل إذا أي وحان كويدي بحي وحان كدن بي إن هذا رونو كدن بيسي قرن مايو إذا الله لا عتيهن إن هذا رتيس في عفي أنا وح الله لو حسمي مجرتو مي أي وامح إيش أكبر فرلق إن هذا رومي نوينهاي إذا تولى فرتاي عنه إن هذا إذا تدي إذا خمسة مية درج وينهاي إن هذا إذا حتي يا يا صاحب كل نورا وما قبل سليرا شيل كيس بس نروح عن كلو بلايا بلايا كم بيتنا waxa ku dhacay maxaa kugu dhacay ayaga hor dhaqaa qoshiga galee hayba raayee walan tagnaaya maxa warna sid kuma taanu la jiraa iska saxaabey baash sotriya tiri wala adaw tiri waxa kala jiraa qof qaali ah oo aktiis qaali ah qasna waxa uu ahaa qof xataa naftiisa uu ka jecel yahay qasal badan waxa qasal badan ay Aisha subax waa ku salaam maro aan ka qaaday aniga waan u sheegay waxa loo hayo xukuumadda markan ciyaarta dhameeyay nimanay haa wuliba maanta waa maanta nasiibkiisa
adiga laakiin sii ku ogaatay waxaas oo dhan waa yaabanahe mise adiga buug baa ku horyaala wax walba ka eegataa isagoo keliya maaha waa cid kasto i jecel soo dhowo marwo waan dhowahay qofkii laygu lahaa maanta wuu imanayaa ninkii aysan ma yimi maya marwo mu iman laakiin wuu la saaday haye hadduu imada waxa loo baahan yahayna soo dhoweysaan weliba si fiican qol wanaagsanna dejiya ninkaaya marwo amarkaaga jira haye wax kale mii jira maya marwo laakiin waxaan la yaabanahay ninkan caalil dhahee qolkiisa cidiyo ma gelayso xataa shaqaalihii wuu ogolan wayaan galaa waa iska canka isagu wax halkaa iga cad inuu marti qaaliya yahay haa dabcan cumar marka la yidhahdo waa nin iska muta'aamin ah dadkuu iska aaminayo qofba arka wuu aaminaa laakiin waqti kadib haddii loo celin lahaa waxaan ku oran lahaa jacayl waa khiyaanada kuwaad la isku qiyaamayo iska ilaali yaani ninkaha waaweynkaasoo saarin iyo gowsaha intaasaan ku oran aysalow halkan waxaa laga furay jiim aan hadal karayn markaa intaad halka fadhiyi lahayd intaad xagga hoosoo dhaadhacdo soo jimicsa adigu waaye mudane ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa isil ehelii qaraabo midna kuma lahaa waddanka istanbul istanbul in yar ka hor ayuu soo degay afar sanno ka hor ayuunbaa lagu arkay mar keliyaata waa nin ganacsadaa lacag aad iyo aad u weyn buu leeyahy lacagta wuu ku damaashaadaa wuu ku dalxiisaa mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu ninkani laalashi aad iyo aad u fara badan ayuu bixiyaa si ay howlihiisu dhinac kasta uu ku kala socdaan waayo ninkan waa nin aad iyo aad u lacag badan waxaana uu jecel yahay inuu dadka dhalinyartaa caawiyo okay maxaa kaloo jira horta ugu horeyn ninkan wax dembiyo uu leeyahy ma jirto waa nin farxadana faraha subar ku leh dadka wuu caawiya masaakiinta cid walbana wuu gargaaray amaanin waa soo dhawaynaynaa kulley ninkan waa nin aad iyo aad looga yaaban yahay wuxuu ciyaaraa ciyaaraha aad iyo aad u khatartaa ciyaarahaas markuu ku guulaysta ma garanaysaa waaba la waayay gabi ahaantiisba meel allaala meelu jaani cidhu dhiri lambar ku yaalna garaac
ان waxa ku dhahdaa ninka Cali wuxuu doonayaa ninka isliida aqbaartiisa oo dhan mid kale ninkaas wax in la helaa waa muhiim arintaas laakiin mudan waxa ku weydiinay jamaan dirdiisa hulisi iyo xisa waxa ay ka noqoto ninkaas qamarka ayuu qatar ku yahay anaga leenno naga badiyay marmal waay xalisna ku galnaa taas diidana waa inaan helna aqbaartiisa oo dhan mid soo ina ogaataa adiga ma fahamso ma hadalkay la soo inaad ila soo socotisaa mar walba laakiin mudane maxaad ninkan rajo dalanaysaa wariyaa waxaan kuwaydiina xamse meeqa ayaa anagana la shaqaynaysaa ii sheegbal dawiid malaa aho maleen meeshaan cayaar cayaar waxaan ka marka dhiilaya oo dhan waxa waaye qaar waxaa ku jira faqriya oo waxba aan haysan iyo kuwa taajiriina marka inaad ku qaldanta lama raba waa inaad iska hubisaa kuwa taajiriinta iyo kuwa faqriga markaas ayaad wax walba ogaan kartaa wax walbana aad fahmi kartaa dabaalna ha iska dhigin way mudane waxaan kaa rabaa ninkan tallaabo walba oo qaado iyo ninkan wax uu yahay oo dhan ninkan dharka uu xirto nooc uu yahay ninkan ganacsigiisa naagaha kuwa ugu jecel yahay cayaaraha noocyada uu cayaaro dhinac walbao ninkan warbixin ah ayaan kaa rabaa ana cayaar cayaar ha u male arrintan arrintan waa inaad si fiican uga feejignaataa anigu waxaan rabaa ninkan wuxuu yahay oo kooban inaad ugu dambeynta ii keento si aan ninkan warbixintiisu buuxdo wariya jog jog war xagu socdaa xiri iyo aha xagu ku socdaa talo iya walaalkii uu malaakayga tareen ka dhan intaa la ka hor nawan in la yaablo iska adoonto muddo 12 sannadooda ka hor mar wax ka soo noqday tababar militari wuxuuna ahaa nin kamaad dirso Thank you.
dadka de qajir waxay doonayaan inay dhaadaan dadku waxba ila saarna oo ku xisay hallo warse kan oo tanio ne kala dadde anaga nama nooc kala aan bitabe san ma wficnaan kula yah wax walba waa sameeyso ugu aniga macalinkaaga mar walba macalinkaaga waa aniga waligaana macalinkayga ayuu badahanaysaa sidaad oo kale noqonaya ka wada mara haye aniga waxaad sharaabsan tahay soo ma salaad waa farxad aad laabi mugta allah maxaad saaxib nuu walan allah yaabay walla yaabay waan ku xisay yaabtay walla yaabay saaxib asal weyn seetahay adigu leedad walaalaabayn noo wiliga isma bedelay sida adigu nooxas mara caadi ma aan isma bedelayn adab jirka taada wiliga isma bedelay way abo amara ha shawar ma ninka qala aniga qad naga qad abo yiri soo naga qad keenay markay inadii cabsato tababarka markii uu noo socday waxaan ku dhacnay maalin maalmaha kamida dabin anagana loogu talagalay Umar maalinta waxa ila socday wiil dhalinyaro oo igula dhacay dabinka maalinta markii dagaalka uu noqday gacantiisa ayaan ku dhegay waxaan u maleeyay adiga gacantaada inaan haysto waan sii deyn waayay wiilka uu ila yaabay wuxuu doonayay isagu inuu iska keefuro laakiin waa sii deyn waaye waayo adigan ku malaynaya inaad gacanta haysatid oo markii dambe ma sii daysa marka adigu haa waan sii daayay waayo dagaal baan ku jirnay anagu anigu waan kula joogaa wiligayna kama fogaanayo imika hooyada odhanaysaa inankaygii quruxda badnaaba layga soo habsaamay hooyadaysa uma fikiraysa iyadu way ku jeceshahay hooyaday waana ku taqaanaa oo maxay ogtay hooyada maxay aniga iga taqaanaaba hooyaday waxay ogtay inaad inankeeda aad u jeceshahay kale adeer caawis intii masuud baa xirantay aroos ba ka timi yaa maxay yidhi adigu aye jinki ciyaarihiisa waay waxaas mayde adeer waa dharkii shaqada ku aroos kula kadan aabba maad maqal miya ninkan hadda uu shaqaystaa kaasino weyn oo badda laga furay agteeda ayuu hadda ka shaqeeyaa oo hooyo waa maxay kaasino aye kaasino waa ingiliishno waxaa laga wadaa meesha oo khamaarka lagu ciyaaro sax wey adeer adeer khamaarka waa xun yahay mugta waxun wey lacagtiisna qaraad weyaan oo sun wey adeer sun baad cunaysaan oo xaaraan wey adeer badr adeer oo anaga ma anaga khamaarba ka shaqaysana meeshan baan misis kala hagaajinaa adeer lacagtiisa iyo hawshiisaba waa qaraad shaqo fiican doono ilaahay wax ka fiican weydiis maya adeer waa iska wadawadayaa iska daa adduunyada nacasa marka dadkuna way la yaabay haddaan xayraan noqdo shaxaado mogta iska shaqshaqaysan adeer ayleey ma waxa aniga qalbigiisu ka sheekaynooyaa ilaahadda waxaa isad ka shaqaysanaysaan adduunyada iyo dhan baad washan wariya qalbigu wey wax kasta halkan ma garanaysaa wadnaha igu jirta cashilkuun ma ku shagta maxay ina meesha ka shaqo balowday iyaduna oo kaale maad sheegin miya islaanta xanaan ku cayaara meesha raalle ahaada waa khaldamaya
هوي هلكت كشقي صادقو ايدو مش خمارك كشقي سايو انا خمارك بشقي لكن قيبت سلوين تنشوغا ما فهني سلوين تا واسكم اذن حقا وري حقا دنبا خماركم بيشوكتا ايدو ما اللو بتيتو ما حقا شقي سي انا شقي سي لا مش رفضو شقا نطرع واح برشدين اوي انا واح برشد ايدو وامتا شقا ايدان وامتا خمار كني وحنا انا شقاكو مليهي وسودوينون سودوين تاسنا وحا قابل سنتا وحا برشد ايدين نظام كيهاسو وانوغا هارو اني اذن خماركم يا رسالين مكت وف عادي انا تاهي هاي شاهمان ايدين كيني تنقيو تنقيو raal noqo waanaga hayna adiga xanaaqday inaan mar hore arinta ku sheegay ahay oo maxaad igu sheeg weeydii markaa taamantum batimi laakin waan iska deynaa wixii imka ka dambeeya oo markaa maxaad doonaysaa inaad ka shaqaysid adiga iyo caruurtaadan ka shaqaynaya makadaba caruur badan neen dhalan raba laakin waa inaan hore isku guursanaa ma garatay waa yahay waan ogolahay laakiin inagu waa inaan hore isku guursano wari askar dadka meesha dhan ma ku jiraan ka warqaba oo ay ka helaan macal akasiinada wax joogo dhisa si wadeegeen indhahay ku tagtaageen waa ka yaba kor cashada yar waxa ku hadlaysaa maalinta adigu adan aqto ana qurux badan dadku indhay leeyna waxa sidan oo la qawsayaan nin walba oo khaalisa quruxda naa samay wax kula taani go meesha joogo in cid eegaysa gabadha indhahan ka soo turay adeegta waan ogahay inad waalantahay marka hadda warkaaga ma dhageysanayo war wali ma walaal meeshan waxa weyaan adduyadan waa adduyo weyn gabadhan rag badan oo lacag leh la kulantaa magaras marka wax loo baahay inaad hadiyad u geyso wax walba hadiyadahaad ka sheekaynaysaa maxay lacag baad qaadanaysaa dabana hadiyadaad u geynaysaa waxay doontaad u soo iminaysaa niyo lacagta iyada adduunka la furfurta mogta ma fahmaysaa talabaadan ku sheegay waxaa mataqaanaa qadaadiicdu waa wax wanaagsan dumarkuna haddaan waxaan ku dhisaa wax loo siisiino lagu daba shaqaynno meel kasta aisha maaha dumarkaad u malaynaysaa haddana waa haye war annaga ku sheegay inaan kuri naagu waa sidaa lacag bay jeclin tan lacagtahayna adduunkay ku kala furfuraysaa maad waalanta adigu hadda waxaan ku hadlaysa ma garanaysaa awani aan wax ku sheegno furaha adduyadan ku dhibna kasa su-aalaysaa ka war annaagtan cashee lagaa qaadina dee kale waa lagaa dhufanaya rag gaadgaadayo dhag dhag check to check waad qaadaysaa check waad qaadaysaa check ba siinaysaa doona lacagta siinaysaa ma fahmaysa runtii nin caadiya ma tihid check rwanda fahmaysaa efan ya waan u bartay wararkaaga badan markaa ma dhegeysani hadda waan iska ka tegaysaaab ay gesi balaayo ومحاجره مدلك جوغ 12 سنه دو ايابا ما انت وخي ان دوني ان خلي انغا الاو ايسل ريهام يي ولالك كامل وحان دي سي انو سرتيدا واخ ولبن وانا دي شيغي او ما حد كا ودا حد كدي بو حنقن يا قف كلي او يدان غرينين ايزل محل داي وحان لا يهدين هدي هلكن يجت لي وخصب ان قاطا waxaad ku hadlaysaa ma garanaysaa dhegaysta maanta waa maalintii aan sugayay in badan waxaanan doonayaa waddo aad u adag inaan qaado qofna ima raacayo qofkii aniga iga daba yimaado waddadayda soo qaadana waa qof aad iyo aad caqligiisu u yar yahay
وانا دي بريا نلاشي نعنيك درسي ده خطرها وقلنا حدنا وانا دي كبتقي aysal maanta inaan wada qadeynay ahayd miyad ka laabatay hudheelka meelahan ka dhowaa allah ilaahay qurux iyo qurux iga dhe tajiso ya salaam wax kastan ku xiro dahab iyo sabiibay adigaa ka qurux badan moogta xataa dheemanka cascas ahaye igata cayaarta mahadsanid makaasha aha laakiin waynu habsanay inaan meesha ka baxna loo baahan yahay samaha dhab jacayl aan lagula wadin waaryaha igata cayaarta dee nakaale waxaan kula hortakaalay maxaad gidgid isaga dhigtaa waaryaha xiliyadan oo kalena ma jeedaanu inaan kuu jawaabi xitaa aha aad kaysaan kule basha aan jacayl baanu ku siina markas noolaysa maxaa ka maqnaa imika lacag baan ku siinay wax baan ku siinay anaga ku jira lama gaarin xilligii lacag iyo waxa laga sheekeynay xilligeeda hala gaaro waraa leed baan ka qaadanayaa baan ku oray faraha iga qaad daqanay naya qalalay wax baan ku siinay adiguna waxa noo maad siin kor marka noo maad soo celin oo marka wax ku siinay meel macyaala taacirada kugu taal maadarkin qalbigaaga caaristeen wax kala doon maayo waraa kale su'aal baan ku weydiinayaa wixii hore u dhacay ma xasuusataa adigu inuu haddaad aqal leedahay inaad ma xasuusanaysaa war wixii dhacay inaad xisaabisaa la doonayd xasuusato aniguna hawadan soo qaadanayaa mar dambe ha iga daba hadlin luqunta fandhicilada dabaqa hoose igu kaalay